madaxweynaha waddanka maraykanka joe baiden wuxuu daaha ka rogay qorshaha kharashaadka dowladda ee sanadka laba kun afar iyo abaaan kaasoo gaadhaya ilaa lix dhibic sideed trilyan oo dollarka maraykanka ah waxaana miisaaniyadan cusub ku jira siyaasado kala duwan sida in kor loo qaado cashuurta shirkadaha waaweyn iyo maalqabeennada hase yeeshee xildhibaanada xisbiga jamhuuriga ee mucaaradka ah ayaa markiiba ka horyimi hindisaha miisaaniyadda ee madaxweynuhu uu soo bandhigay iyagoo sheegay inaanay ansixin doonin madaxweyne jo baiden ayaa mar kale raadinaya in dib loo doorto wuxuuna ku baaqay in lacago dheeraad ah lagu bixiyo iska caabinta dhaqaalaha iyo milatariga shiinaha in lacag dheeraad ah lagu bixiyo daryeelka caafimaadka dadka yaryar iyo kuwa waaweyn hawlaha waxbarashada iyo koruqaadista shaqaalaha hay-adda ilaalinta deegaanka maraykanka miisaaniyaddana ayaa ubaahan inuu ansixiyo aqalka koongaresku aqalka wakiilada oo u imika hogaamiye xisbiga jamhuuriga ayaa ku baaqay in si weyn hoos loogu dhigo miisaaniyadda si wax looga qabto kharashaadka ay dowladu galayso oo ay ugu horayso miisaaniyadda cusub ee uu soo bandhigay baidn